بسم الله الرحمن الرحيم إلا إيا ديسمبر صدر يكودي لابدي كون إيا سغاليتون كي عذر كا لو يقانو كوفيد 19 كون عام بحي كورونا فيروس لغو غادي عاي وحا سي كردي حوليغا وكفا في عذر كاس حوكتو قدن بيسي وحي شيغيسا إنو saafaya boqol iyo konton isla markaasna dadka uu saameeyay iyagu naftigoodu ay gaarayaan boqol iyo konton iyo toddoba kun waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah ahna muwaadin soomaaliyeed waxaa xanuunkan meel aad iyo aad u sarreysa khatarna ugu jira wadamo badan uu gaari karo ilaahay cudurka naga badbaadiyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culimadana inay duceeyaan aan naga badbaadiyo shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sida uu dhaqsiyaha badan ka kiciyo deriska aan nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyay waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan ugu faafi lahayn dalkeenna maadaama wadamo inaga horeeya dhanka ay maareen la'yihiin kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan haddana dowladda Soomaaliyeed waxay oo dadaala sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo bulshadeeda xukuumadda iyo hay'adaha dawladda oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysay hortagi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto in loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fudayn kara ama faafin kara cudurkan in dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan in laga fogaado isu imaanshaha ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena ku faafo in la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ama looga baxayo waddanka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.